بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan ka hadlaynaa waxa waaye topic ku saabsan waxa decision making skills oo ah waxa la yiraahdo xirfadda go'aan qaadashada markii la yiraahdo go'aan qaadashada macnaheedu waxa waaye waxa ugu muhiimsan oo qofka bani aadamka ah noloshiisa saameynta ku leh tusaale qofka leader-ka oo kale ama hogaamiyaha oo kale waxa laga rabo waxa waaye go'aan qaadasho decision ayaa laga rabaa qofka organization jooga manager ka ah waxa laga rabaa decision making qofka supervisor employee waxa laga rabaa decision making qof walba meel walba uu joogo noloshiisa evan waxa laga rabaa decision making depends maxuu ahay on the area of the responsibility ay ku xirnaanaysaa marka waxaan ka hadlaynaa waxa waaye decision making skills inta badan waxay ka mid tahay waxa qofka maskaxdiisa la rabo in lagu dhiso casharadan iyo waxaan aan diyaarinayno aan bulshada waxa waaye inta badan dadka jaamacadaha dhigta dadka shaqaalaha organization ka shaqeeya dadkaas oo dhan waxa la rabaa inay ka faa'iideystaan skills-kooda iyo xirfadooda inay dhisaan oo dhan kasta leh marka waxyaabo badan oo aad u badan ayaa noo soo socdo aan ku dhisayno employee skills maxuu ahay students oo university students skills iyo cid walbo maxuu ahaa inay shaqaysan rabto iyo qof walba shaqo ku jiro la rabo in maskaxdiisii ay wax badan iska bedelaan oo skills-ka aan ku dhisno that is our contribution insha Allah waana free waaya introduction hordhac decision making maxaa laga wadaa decision making ama waxa la yiraahdo go'aan qaadashada maxaa laga wadaa decision making is a daily activity for any human being waa shaqo wax maalinle ah oo cid walbo oo bani aadam ah u yaalo ay qabato waay that's decision making laakiin meesha ugu muhiimsan aan u socnaa waxa waaye decision making in organizations aan u socnaa laakiin waxa waaye go'aan qaadashada guud ahaan marka laga hadlaayo go'aan qaadashada waxa waaye wax bani aadamka oo dhan maalin walba ay practice gareeyaan ama ay sameeyaan there is no exception that when it comes to business organization marka ay timaado businessyada organizationada businessyada involved ku ah decision making go'aan qaadashada is a habit and process as well waa qasab macna habit and process as well process ay marsiyaan waana arki doonaa decision making process jiro ilaa 7 process hore la sagama qaato wax go'aan laga gaarayna waxa waaye wax problem way macna ayaa go'aan laga gaaraya way when trying to make a good decision markaad rabto inaad go'aan fiican aad gaadho a person must weight the positives and negatives of each option qofka waa inuu miisaamaa wanaaga iyo xumaanta labada option aad qaadanaysid waa inaad fiirisaa macnaha and consider aad tixgelisaa all the alternatives badaaisha kala duwan aad haysato tusaale ahaan decision waxaa lahaa inaad go'aan ka gaarto laba alternative midkood waxaad haysataa labadan faraad haysataa midkeen qaataa midkaan that's decision macnaha that's decision marka waxaa la rabaa when trying to make a good decision markaad rabto go'aan fiican inaad gaadho a person must weight waa inuu miisaamaa the positives and negatives waxa wanaaga iyo waxa negative-ka of each option uu leeyahay haddaan option A qaato with the positives and with the negatives haddaan B qaatana maxaa positive ah maxaa negative ah labadaba inaan fiiriyaa laga rabaa and consider all alternatives iyo badaashan haysto for effective decision making marka laga decision making ugu fiican a person must be able waa inuu awood u yeeshaa to forecast inuu saadaaliyo the outcome natiijada of each option as well option kasta ka imaan karo tusaale ahaan labadaan haystaa midaan aan qaato maxay imaan karo inaan qiyaasi karo macnaha forecast gareey kara taas way macnaha waa muhiimka ugu muhiimsan ee la rabo and based on all the items ayadoo lagu salaynayo dhammaan alternatives aan soo aragnay determine whether option is the best for a particular solution marka labadood midka qaadanayso waa inuu noqdo marka midka ugu roon oo haddii aad qaadato aad isleedahay positive-kiisa badan negative-kiisa wuu yar yahay marka waa inaan saan u qiyaasta in summary decision waxaa laga wadaa is when marka aad muhiimta meesha you have aad haysato two labo
or more options iyo wixii ka badan oo ikhtiyaaraad ah oo waxaan qaadanaa A maya B maya C maya D or you choose waxaad dooranaysaa the one midka aligned with your goals midka hadafkaagii baad garayna u socda ee ku habboon this act of choosing is decision making habka doorashadaas ayaa decision making dhaha maxaa decision making laba khiyaar iyo wixii ka badan midkood inaad doorato ayaa go'aan la dhahaa ayadoo weliba adiga laftarkaada ay muhiim tahay inaad aado midka goolkaaga kugu hagaajinayo this is marka waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye decisionka noocaas ayaan ka hadlaynaa oo ah choice two or more alternative ay dhahaan oo A B aan haystaa midkeen qaata A aan qaata B waa ka tegey sababta ay u qaata maxaa waaye waxaan saadaalin karaa natiijada ka imaan karta go'aankaas markaan gaaro das waxaan ka hadlaynaa aad muhiim u tahay ka soconayna decision making go'aan qaadashada process waa processka ama habka identifying aad ku qeexayso and selecting aad ku dooranayso a course of action aad haysato tusaale si aad u xaliso specific problems waa saan sheegay tusaale waa gaajaysana waxaan yidhi marka brisman ana mase basto go'aanan rabaa macnaha problemkii haysta maxaa waay gaajo waay go'aankayga maxaa waay laba option aan haystaa waa bris iyo basto baan haystaaye midkeen qaataa waxaa tiri bris waayan u qaatay bris waxaan u qaatay choicekayga waay ko favorite foodkaygu yahay tusaalahan dadka qaar gaas iyo waxba ay qabaan dadka qaar way jecel yihiin baastada aad uma waxaas oo kale yani in outcome ka og tusaale example of making decisions of simple a small decision go'aan yar tusaale like what to eat maxaan una maanta oo kale go'aan yar waay where to go xageen aadnaa how to go there saan ku aadnaa gaari maan qaadanaa ma lugeynaa maxaan una waxaas oo kale si go'aan yar I would have blue one waxaan rabaa inaan xirto blue one that easy decision making waxa ugu sahlan waay macnaha meesha u socno maahan laakiin waa iska example you make a day to day decision waay macnaha maanta laba shaati ay tan mutaqaad day to day decision waay laakiin meesha u socno hadafka weyna meeshaas ma in institution is like tusaalahan what will I have for my breakfast maxaan rabaa maxaan cunaa tusaalahan oo kale labadaasaan haystaa midkaan qaataa waa iska sahlan waay which will I go to the office today which will I go to the office today inaad tiraahdo macnaha what response shall I take to return home maxaan qaataa what response si guriga u aado whom shall I visit this weekend-gan yaa booqdaa ayay mi ama seedo yani somality laba alternative aad haysataa okay big decision oo imaanayna kuwaas waa small decision is way macnaha big decisions oo imaanayna marka oo waxaan rabnaa going for which education tusaale ahaan waxbarashada aad rabto markaad choice ka gaarayso oo kale aad muhiim u tahay or joining this training ama training kan wadno oo kale inaad ku biidho look for suitable jobs looking for suitable jobs ama aad raadinayso shaqo kugu habboon and entering new jobs ama shaqo cusub aad galayso as big decisions go'aamo adag waay tusaale dad secondary soo qalan jibisa jaamacad rabta inaad gasho jaamacadan galaa ee maan galaa mise biya galaa mise siyaan galaa xoogaa go'aan adag waay haye maxaan bartaa veterinary maan bartaa business maan bartaa economics maan bartaa go'aan adag waay oo consultation u baahan mid walbana waxaa la rabaa alternative-keeda inaad keento train aad ku biirayso shaqada qaab waxaas oo dhan waa big decision big decision marka ay noqoto go'aamadu waa weyn need wuxuu u baahan yahay lots of thinking about xoogaa inaad ka fikirto u baahan yahay laakiin baasama macnaha isbariisa cunaa simple decision horaad ka qaadanaysaa go'aanka waa samaysanaysaa laakiin marka waxaas oo noqoto oo kale fikir weyn ayay u baahnaanaysaa making big decisions go'aan weyn markaad qaadanayso you can consult with others tusaalehaan fiiri arday aan jaamacad raba inaan galo jaamacadan gala waa inaan la tashtaa waalidiinta walaalaha qaraabada saaxiibada kulli inaan la tashtaa jaamacad hebel gal ayaa lagu yiri adigina waxaad haystaa 5 jaamacadood oo kale short list soo samaysa maxaan bartaa haddana consultation ay u baahan tahay big decision kama noocaas marka because some decisions go'aamada qaarkood may need thinking waxay u baahan tahay fakar knowing haddana inaad og tahay others views too iyo dadka kale maxay kugu biiri karaan inaad ogaaso taas marka waa big decision waa ka soconaynaa stages of decision making process decision making waxa qaba processkaas aad u muhiim u yahay step 1 identifying of purpose of the decision horta maxaan go'aan u qaadanaa ani waa inaan caddeeyaa macnaha in this step kan oo koowaad ah the problemka is broadly analyzed it thoroughly
analyze it. Why analyzation lagu sameeyaa? There is a couple of questions. Waa su'aalo badan ayaa jiro. One should ask when it is comes to identify the purpose of the decision inaad weydiiso ay tahay. Su'aalahan aad ay muhiim u yihiin. Ko, what exactly is the problem? Horta maxaa dhibka haysto? Inaad tiraahdo. Waxa way dhibka haysto. Shaqo la'aan aan ahay. Tusaale, shaqaan rabaa inaan galo, saddex shaqana balaageeray, saddexdii baa ii soo baxday. Maxaa problemkeesa maxaa bidkan doorto ma aqaan. maxaan ku dooranaya qaarkood gobollo waay laakiin mushaarkadu badan yahay kuwa xamar waay mushaarkadu yar yahay meelaha la kala shaqeynayo qaabkii security-kooda iyo waxaadii dhawaanshaha waxaas oo dhan ayaa laga fiirinaya why the problem should be solved maxaa loo xalinaya who are the affected parts of the problem yaa saameyn ku leh does the problem have a deadline or specific timeline ma qaba problemka iyo haysto deadline ama timeline ma qaba selectric sadan sheeyno oo kale shaqada waqtigeedu u dhacaya marka waa in saddex shaqo baan ka kala faa'iideystaa marka waa in go'aankaas aan dedejiya qodobkood marka identify the purpose of decision kaas waa step 2 waa identify gareene problemka waan ogaanay timekiisa waa ogaanay wax kasta waa ogaanay step 2 maxaa waaye information gathering xog aruurin inaan sameeyno a program organization will have many stakeholders oo qaba dad badan oo daneeyaal ah ayuu qabaa in addition sidoo kale waxaa dheeri ku akaas there can be dozens of factors involved and affected by the problem waxyaabo badan oo waxaa jira problemkan saameyn kule ayaa jiro in the process of solving the problem processka lagu marayo problemka aad ku xalinayso you have to gather waa inaad aruuriso as much as information related xogag badan oo la xiriira problemkaad inaad aruuriso la rabaa to the factors and stakeholderska dadka daneeyaasha oo aad u daneeya involved in the problems saameynta ku leh inaad la hadasho aad xog ka aruuriso la rabaa in this process of information gathering processka information gathering sameeyay tools such as waxa check sheets ayaa la sameystaa inta badan can be effectively used check sheet ayaa sameysanaysaa oo aad information gathering aad ku sameyso si talooyinka markaa soo qaad go'aan aad ugu gaarto step 3 principle of judging the alternative maxaa yeelay theory waa la soo aruuriyay waxaad haysaa ABCD alternative aad haysaa badail kala duwan in this step the decision in this step markii la joogo the baseline criteria for judging the alternatives badaisha kala duwan should be set up waa inay ku kala degsan yihiin what is comes to defining the criteria markay timaado in criteria-yadii aad wax ku xulinaysa ay timaado organizational goal as well iyo organizational goal-ku leeyahay as a corporate culture iyo culture-ka corporate-ka organization-ka uu qaadanayo should be taken into consideration waa la tixgelinaa maxaa tixgelinaa organizational goal corporate culture waxaas oo dhan markii criteria aan ku xulinayno waan tixgelinaynaa for example as an example here profit tusaale ahaan is one of the main concern in every decision making process organization waa profit organization marka geesra Allah profit kiisa wuxuu yahay to make profit wuxuu yahay main concern uu yahay companies usually do not make decision that reduce profits marka kambaniyada ma qaadanayaan go'aan profitkooda hoos u dhigaya ma qaadanayaan maxaa yeelay waxay u jiraan ay ka ogtahay unless it is an exceptional case haddaysan xaalad kale exceptional ah aysan imaanin likewise baseline principles should be identified related to the problem in hand waa in saas oo kale loo qeexaa waa gudbaynaa step 4 brainstorm and analyze the different choices brainstorming maskax shiilid ayaan sameynaynaa brainstorming ayaan sameynaynaa and analyze the different choiceska kala duwan ikhtiyaarad kala duwan aan haysto and brainstorming sameynaynaa for this step brainstorming aan sameyno brainstorming to list down and discuss all the ideas dhammaan fikradaha in the first option optionada ugu fiican si loo qaato before the idea generation step intaan fikradaha la aruurinin brainstorming aan sameynayna it is vital to understand the cases of the problems waa inaad ogtahay inaad fahanto case of the problems iyo waxa la yidhaahdo prioritization of case to prioritize say kala muhiimsan iyo priority kala leeyihiin caseska laftarkooda for this how can you can make use of waxa la yidhaahdo cause and effect diagram cause and effect maxaa ka dhalan kara yacnaha cause and effect diagram
aad samayso iyo portfolio chart inaad samayso chartigaas cause and effect diagram helps wuxuu kuga caawinaya kan to identify inaad qeexdo all possible cases of the problem inaad qeexdo and Brotero chart sidoo kale helps to prioritize inaad prioritize garayso and identify aad qeexdo the causes with the highest effect causes with the highest effect causes and effect causes with high effect inaad saas u prioritize ay ku caawin then you can move and generation what generate isku aroorinaas all possible solutions solutionadii ama alternative kala duwan aad haysatay ayaad isku generate garaynaysaa for the problem in hand problemka aad haysatid markaas step 5 evaluation of alternatives waxaan evaluate galaynaa ama qiimeynaynaa badaa'ishi kala duwan aad haysato a b c d aan haystaa marka waa evaluation inaan ku sameeyo use your judgment principles isticmaal judgment principles maskaxdaada decision making criteria isticmaal to evaluate soo qeexdo each alternative kastoo aad haysid stepkan aad muhiim u yahay experience ayaa ka mid ah inaad isticmaasho and effectiveness of the judgment principles come into play sidoo kale judgmentigii waxaad samaynayso aad muhiim you need to compare waxaad u baahan tahay inaad isbarbar dhigto alternative aad haysto each alternative for their positive and negative horaan soo sheegay aan haysta waa qaatay maxaa dhib ka imaan karo b aan haysta waa qaatay maxaa dhib ka imaan karo waxaasoo dhan waa inaad fiiriyaa oo evaluation ku sameeyaan qiimeeya step 6 step 6 select the best alternative soo dhawaatay marka doorasho ayaa timid oo ah inaad doorato alternative go-aanka waa gaartay marka oo dooranaysa once you are going through from step 1 up to 5 this is step is easy kan uu sahlan yahay 1 up to 5 hadara one is you go through 1 up to 5 this step how are step ka lixaad waa easy in addition the selection of first alternative inaad doorato alternative ugu fiican is an informed decision waa qaadatay go-aankii since you have already followed a methodology waa raacday to drive muxuu ahaa and select the best alternative inaad doorato alternative-ka ugu fiican inaad doorato ayaad taagan tahay waa dooratay marka waay markaad doorato kadib step 7 execute the decision execute the decision go-aanka hee fully convert your decision into plan decisionkaad waxaa u bedesha plan or sequence of activities ku xiga execute your plan by yourself with or with the help of the subordinates planka waa la gudagalaya waa la fulinayaa execution lagu sameynaya yaa fulinaya adiga mase waxaad kaalmaysanaysaa ku-xigeenadaada haddii aad booskii meesha aad tahay step 8 ugu dambeeya waxaa waa evaluate the result go-aanka waa qaadatay marka natiijada ka imaan karta maxay noqon kartaa evaluate the outcome what is the result outcome of your decision go-aankii aan gaaray maxaa iga yimid waay macnaha see whether there is anything you should learn hadday jiraan wax ay tahay inaad ka baratay meesha and then correct in the future decision making waxaa jirto go-aano qaarkood oo markaa qaadato khaladaada ka yimaad marka cashar ha kuu noqoto oo mar labaad ha ku noqsan adiga meesha ilaha taagnaan go-aana gaartay soo ma meeshuuna taagnaan this is one of the best practice waa midka ugu fiican that will improve kaasoo aad ku horumarin karto your decision making skills decision making skills ka xirfadaada go-aan qaadashada 8 steps kan ayaa lagu horumariyaa go-aanna waxaa waaye laba midkood inaad qaadato iyo wixii ka badan waxaan gudbaynaa conclusion gabagabadii when it comes to making decisions markay go-aan qaadasho timaado one should always weigh the positive and negative business consequences ayaan isbarbar dhigaynaa and should favor the positive outcomes positive outcome-ka ayaa la fiirinaa maxaa yeelay go-aankan qaadanaya waxaa rabaa aakhirkiis maxaa iman kara inaan fiiriyo this avoids the possible losses kaas marka maxay samaynaysaa waxay kaa fogeynaysaa possible losses to the organizations and keeps the company running with a sustained growth yani khasaare inaad gasho ama companyga dhib ku dhaco ayay ka badbaadinaysaa mar walbana sustained growth hore u soconaysa sometimes avoiding decision making seems waxay muuqataa easier especially when you get into a lot of confrontation after making the thought decision go-aan gaaridda laftarkeeda markay timaado
easy dadka qaar u maleeyaan laakiin easy ma but making the decision accepting that it is consequence inaad go'aan gaarto haddana caqabadii kiima consequences aad aqbasho is the only way waa habka keliya to stay in control of your corporate life and time waa habka keliya aad ku controli karto kambanigaaga shirkadaada organizationkaaga waxaad ka shaqaynaysa markaas lifekoodi iyo waqtigooda inuu sii dheeraado waxaad ku controli karto waxaa ka mid ah inaad go'aan qaadato consequence-gana aad aqbasho si future-ka isaga saxdo go'aanka dambe imaanada khalad aadan ku soconin mar walbo khalad aadan ku soconin go'aamada iyo qaababkoodii ayagana way kala duwan waana gaari doonaa haddii ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.